qofka dad u taraaxay inay isiga dad ko ugu tuurisiba si hoga u tuuri dad kaa dheerihin hadday ku dhe tuaal oo kale hoosu taraaxin kartaa. Laakiin mar walba inaad isku soo dhaweynin aad isku daya waxaanaad usoo dhaweynin madaxa waxaanaba usoo dhaweynin. Isxaaq Keero oo aadan cali oo magacyadiisa afgarashadu yihiin cabdiladiif cumar faaruuq iyo cabdiraxmaan 2014 ayuu isaga tegay tuulada dudumaale oo u dhow degmada xudur ee xarunta gobolka bakool si uu ugu biiro al-shabaab. Safar dheer oo dhulka kadib waxa uu tababar kula qaatay boos madiino 104 dhalinyaro ah oo laga soo aruurshay gobollada dalka dugle oo diigle shaam bariire baraawe qoryooley sabiid iyo caanoole iyo aqbari weyn golweyn iyo afgooye oo dhammaan ka tirsan shabeellada hoose ayuu waqtigiisa ugu badan ee dhuumaalaysiga ku qaatay. marka laga reebay inuu hiiraan qayb ka ahaa argagixisada weerar gubid ah oo ay ku qaaday koolanyo gaadiid ah oo ganacsata raashin ugu raneed bakool kadib markii ay iska diideen baada lagu dahaaray sumadda diinta islaamka. haddaa kortoonka soo degitaanka dadba inta ka saacay kugu qaadee baladiinu waatana ay bahorta soo socda marka waxaa layidhi laga soo laabto bahorta la gubal ay yidhan bahorta marka intii la gaarta waxay nootay 14 gaaray noodeen intii laga gaaray mid waa gum waaye anaa daraad oon sheegay waa gum waaye waa laga nooyay jantada marka shada waa boodeene waa laga nooyay shidaal lagu shibay shidaal keliya baa lagala soo laabtay jantadiin waa laabday koon mab lal gaarin oo laga soo caray markii lagu waayay shidaal ku shibay shirka baa taa furto shidaal ku shibay kuraas lagu fadhiyo jantay ku taana marka kuraas matoora marka isla gubanayaan wal raashin isla gaarayaan. intii uu ku jiray jabhadnimada iyo weerarada jidgalka waxa uu suuro gashay inuu noqdo horjoogo kumeel gaar ah. waxaan hoosan u joogay jabhad marka katiibada saddex jabhad way marka ragii meelahan joogan fasafasahay rag hadday magan yihiin kuwaan alo dhiibtaa yani marka jabhad mid ka mid a liidiyay madeed wax haraysanayd katiiba ku haraysanayd mada lii dhiibay. laakiin dhagartiisa oo daran darteed iyo sida uu la dhaqmo reer guuraaga iyo safarleyda jidkan dheer mara waxa ay u suuro gelisay in loo tababaro dilalka gaadmada ah ikhtiyaalaad iyo tuuridda bambo efanta meelaha dadka ay isugu yimaadaan ee loogu talagalay adeegadooda. taas waa ka faa'iiday marka dadka si loo dila haddaan kaga sheekeyno qofan waaba socdaaba ma ku jiido kaasoo kale waa fursad laakiin qofa ku soo fiirinaya oo kale inaha ka lehine waa agtiisa maraaday gadaashiisa u baahan oo fiirinaya iyo ku mashquulay oo kale iskama dhegaysid markaa dhaaftii ku soo laabanaya hadday kugu soo jeeda ku dhejire qofka socdoona mar walba inaa gadaal ka marto noqonaya qofka hortiis kuma soo baxaysid si waxaa kaa noqonayaan qof ku fiirinayan bahasha loola soo baxo qofkaasoo kuu jeedin baa umala kariya qof haddii bahashiis goriis wato gori wato maasa u wareeganayana mabil u dhuhaa kale kaasoo kale marka taasoo isoo baray. axmed cumar calasow oo la dilay 21-kii janawari sanadkan ayuu ka qayb noqday Keero waana dilkii ugu horreeyay ee weedu ka fuliyaan isaga iyo laba kale oo ay si wada jira u howlgalayeen. Keero waxa uu ii sheegay sababta ay uga tanaasuleen isticmaalka bastoolada inay tahay tuubta amni oo uu sameystay taliska buliiska gobolka Banaadir taasi oo sababtay in koob badan oo saaxiibadiisa loo diro hoyga dambe aakhiro. bastoolad macnaha shaqada ma yaalina in lasoo diyaariyay rabtaa dad lagu qabtay rabtaa marka qabashada noo badnayd marka qofka bastoolad wato wala dareema marka sababahaas dhan baa jiray marka bastoolada lagu ugaarto in dadka ku raasisto in lagu soo deero labadaas way bastoolada waxaan soo deerana mala loo sheegin kaasan ahayn anagna maba raasin jirin marka meesha baabuurta wareegaysay marka dadkii la dareema okay la qabanayo marka shaqaltaa kor uqaa lagu dhaha marka hadaa ku dhacdo okay dhibaato marka bambada in la hadurto lagu mashquuli oon lahay bambadaas markani ku shaqaysanaya. tirabama uu ku tuuray meelo ka mid a degmooyinka yaaqshiid boondheere shibis iyo wadajir ugu dambeyn nagartiisa argagixisanimo laanta horseedee degmada yaaqshiid ayay ku soo idlaatay kadib markii uu bam ka mid a 10-kaasi ku geeriyooda allaha u naxariistay faarax cabdulla cariif oo ka mid ahaa ciidamada amniga sidaasna ay ciidamada amniga ku soo qabteen isxaaq Keero may sanadkan.
يعني تومبا ما توري سلام وقرحين حالنا وكتبتي شان إيه لواتن كي بيشان ياسي كما دنبايس اللو ديجستي دعوت شو مرتين دمان هبرا عيدي لوغو ترقل هنان كعدالة ودنبين محكمة دا يا ماان تقوان كسو سارتي سيدو وكودو واقي قاشان لسارة حسان علي نور شوتي قدوميها محكمة دا درجة دا كوا دي عيدة مدغلب كسيدا مركة اي اراكتاي محكمة دو عديمها دن بموجنتا او لهور كيني او اي كميد احايين عديمها لغا قوري مرقا غرالك لغا قوري ايدي سنها حاشدة عدينتا دي مشادة اي سورادة مرحومين تكلا اه فارح عبدالله عريف ايو احمد عمر علسو ايو هراغا كرسيغا او كفر دي مرحوم فارح عبدالله عريف سورك سورادة لغا قادي قوبيه او بمقعميدك كتوري ايدي سنها مركة اي دغيشيتي محكمة دو دو دي او دحيسي دين عيدة كلا اه xeerariyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanaha sida darteed maxkamada waxa u cadaatay in eedaysane Isaac Keero Aadan Cali uu yahay dambiyeela galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamadu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulla Cariif cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamada waxa u furan Racfaan wabillahi tawfiiq Cabdulqaadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho